بسم الله الرحمن الرحيم كلن وناكسن كسو دوادا ورك هبين شبل تي في قودبدا اد كو داون دونتان وها كامل نوقن دونا حكومه الصوماليا او مغاوداي غوديغا قوان قابدا خسكا تدوادك حريادا اتوبيا كميدا عيدمدا خوغا دالكا كواسو توبر كسو دمهستي دالكا تركيغا او مانتا سو غاري مقدشو وحيالدا استعمالكا توباكدا او كوسي كورديسا صوماليا haybsoo guuro oo ka dhacay magaalada Gureel ee gobolka Galgaduud warbixin ayaad warkayaga ku daawan doontaan hadii Allah wadale uu raali ka noqdo wafdi ka socda dawladda dhexe iyo Hirshabelle oo baladweyne u gaaray dafurka mashaariic laga hirgelinayo magaalada waa 23 bisha shanaad sanadka 2022 intaasii waxay ahaayeen qodobada warkayaga kuwada ugu darkaroon haatanna ku soo dhawaada warkii oo fidsan Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magacaawday gudiga qabanqaabada xuska todobaadka xurriyadda. Gudigan ayaa ka shaqeyn doona maalmaha xurriyadda sida wanaagsan ee loo maamusi karo, waxaana qayb ka ah xubno wasiir ah. Wariyaha ayaga Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Degreeta kasoo baxday xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobla ayaa waxaa lagu magacaabay gudiga ka shaqeyn doona u diyaar garowga maalmaha xurriyadda Soomaaliya 26 Junyo 2 Luulyo oo ay naga xigaan maalmo kooban war saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobla ayaa wuxuu ku magacaabay gudigan waxaana uu faray diyaarinta munaasabada muujinaya qiimaha shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan maalmaha xurriyadda iyo midnimada Koonfurta iyo Waqooyi xubna gudiga uu magacaabo ka koobnaa wasiirro sidoo kale masuuliyiin ka socda gobolka Banaadir ayaa waxaa hoggaaminaya wasiirka gaadiidka ee dowlista wada iyadoo xubna gudiganna uu qayb ka ahaa wasiirada wasaaradaha gaashaandhiga maaliyadda gargaarka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada wasiirka dowladda tamarta gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubna kale oo ku jiro wasiirka wasaaradda waxbarashada sidoo warfaafinta u hor akhriyay afayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya محمد ابراهيم معلمو مغعابس رئيس وزراء حكومه جمهوريه فدرالك الصومالي محمد حسين روبله وحو مانتا مغعابي غديق قبن قابده مالمه حريه الصوماليا وكلا اه 26 جون يا سيده كلا 2 لوليو سنه 2022 غديغاس رئيس وزراء هو مانتا مغعابي ايا وحي كشقين دوران قبن قابده مالمه حريه الصومالي ورنتي اد مهم او اه شعبك الصوماليات يمدمده الصوماليا xubnaha gudiga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay kala yihiin sidatan mudane Cusmaan Abu Kardubad wasiirka warfaafinta ee dhaqanka ee dalxiiska gudoomiye mudane Xasan Xundubey Jimcaale wasiirka amniga gudaha ku xigeen mudane Duraan Axmed Faarax wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada xubin mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wasiirka maaliyadda xubin Marwa Qadiija Maxamed Diiri wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xubin mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xubin Marwa Shukri Maxamuud Afrax wasiir dowladaha tamarta iyo biyaha xubin mudane Umar Maxamuud Maxamed gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xubin iyo ugu dambeyntii mudane Bashiir Axmed Cusmaan agaasimaha golaha wasiirada oo ah xukaynta gudigaas ama xukaynta fulinta gudigaas waxay ka shaqeyn doonaan oo ay qaban qaabinayaan maalmaha xurriyadda maadaama ay runtii ra'iisul wasaaruhu arkay inay yihiin kuwa ahmiyad weyn u leh sanad walba la qaban jiray gudiga noocan oo kale ah marka sanadkan maadaama ay gudigaas ka shaqeynayaan waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya todobaadkiisa soo socda Soomaaliya xurriyadeedii loo dabaaldego qof kasta oo Soomaaliyeedna uu qayb ka qaato maalmahaas iyo weyneyntaas loo hayo
maalmaha xurriyadda Soomaaliya oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed taabanaysa todobaadka xurriyadda ayaa guud ahaan waxa si weyn loogu maamusaa dalalka Soomaaliya waxaana si weyn loo qabtaa xaflado lagu muujinayo muhiimadda ay shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin maalmahan Yahya Maxamuud Maxamed Shabelle TV Muqdisho Cutubyo ka mid ah ciidamada xoogga dalka kuwaas oo tababar ku soo dhameystay dalka Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ciidamadan oo ah dufcadii toddobaad ayaa waxa ay qayb ka yihiin kumandooska gorgor oo ay soo tababartay dowladda Turkiga wariyaha iyaga Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa warkan inoo dhameystiraya waa dambiile qaran ninkii gorgor ah oo Soomaalinimo hoos uga degta may maqlaysaan markaad hadda guryaha tagtaan oo fasaxa laydin siiyo reer hebel oo aad ogeydeen oo aad ka tagteen oo aad ka soo tababarateen baal raadibin laydinkugu celiyo ururka toddobaad ee ciidamada xoogga dalka ee gorgor oo tababar ugu soo idlaaday dalka Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ciidamadan waxay ka mid noqon doonaan kuwa xoogga dalka ee ka qayb qaadanaya ilaalinta iyo sidoo kale difaaca ee qaranimada Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta Soomaaliyeed ayaa ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo dhaweynayay ciidamadan ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka ee gorgor ee tababarka loogu soo gabagabeeyay dalka Turkiga ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada ee lugta Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ciidamadan looga baahan yahay in dalkooda si wanaagsan ay uga shaqeeyaan isla markaasina ay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed Soomaaliya gorgor wasiirka gaashaandhigu waa kan dhammaan sidaas aa laydin soo dhaweynaya haddaad qabiiltiin ma laydin soo dhaweyn lahaa qabiil haddaad tihiin laydinma soo dhaweeyeen waxa laydinku soo dhaweynayaa waa Soomaalinimo iyo qaranimo iyo taabarka aad soo qaateen iyo calankan isteeladaas oo isteeladii waddanka calankii waddanka uu ku sawiran yahay qabiil dadkan oo qurux badan meel isugu keeni karaa ma jiro oo sidaa u labisan qaranimo ay isugu keeni karta qaranimadaas hoos uga dhicinina aad ku soo taabarteen annaguna waxaanu idinka ballan qaadaynaa haddii ilaah yiraahdo haddii aad waddada ku joogtaan qaranimada xuquuqdiinna qaranimo inaan ilaalino insha allahu wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhinaca kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Xaaji oo isna gabagabadii ee munaasabadii koobneed ee loo qabtay ciidamada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa loo carbiyey inay difaacaan dalkooda isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay in ay dalka difaacaan sidoo kalena tababar loogu soo gabagabeeyay dalka Turkiga iyadoo markii horena tababar lagu siiyey gudaha dalkeena Soomaaliya waxaan leeyahay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda iyo madaxdeedaba waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalkaas anoo maanta ka mas-uul ah oo afkooda ku hadlayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay dowladda Turkiga waa mahadsan tahay dalkeena dib u dhis buu ku jiraa waxa ugu muhiimsanoo la dhisana waa ciidan ciidan la'aan dowlad mihir gasho waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya haddaan nahay inaan dhisno ciidan ilaaliyo dhulka badda iyo cirka cadowga ka ilaaliyo isla markaasna ilaaliyo muwaadiniinta Soomaaliya xuquuqdooda waajibaadkooda say u gudan lahaayeen iyo cadow kasta oo ku soo xadgudba say uga ilaalin lahaayeen maalka iyo nafta muwaadiniinta ciidamadii ilaalin lahayd baan dhisahayna waa sidii taliyaha uu sheegay ciidamadan waa ciidamo qaran waa ciidamo isku dhafan waa ciidamo laga ilaaliyay xasaasiyaad kasta laga ilaaliyay loo carbeeyey inay cadowga la dagaalamaan Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabelle TV Muqdisho waxyeelada isticmaalka tubaakada ayaa ku sii badanaysa gudaha dalka Soomaaliya maanta ayaa waxa ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee joojinta tubaakada oo qatar caafimaad ku ah dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan sanadba sanadka ka sii dambeeya waxaa bulshada Soomaaliyeed ku sii dhexbaahaya isticmaalka noocyada kala duwan ee tubaakada taasi oo waxyeelo u geysata bini'aadamka oo ugu dambeenna sababta geere tubaakadu waxa waaye nikotiin lahaa tubaakadaas waxay samaysaa marka haddii la jabiyo ma jabto samayso original ahaanteeda
لكن مرك قاعد كذا مرك لش كيسة أم باي كوش يعني عندك السجارة قسم جو عب وكل يقانو كلهين وحنا عمنا باب الواحد نوعية التباك هذا سيدات كلوجا استعمال الصومالية أي واحد كم ده سجارة شيشة ده هي التباك هذا عادي جاء إدان كلاجشته عمل على نجيو حل ما أنت أي كوب يعني أنت هاي مال أنت التباك هذا أدونك أي دقاتير الصومالية ده واحد يجو صوصاريان digniina ku aadan isticmaalka tubaakada oo la sheego in sanad waliba ay u geeriyoodan ilaa 8 milyan oo qof isticmaalka tubaakada ayaa laga dhaxlaa cudur kala duwan oo ku dhaca qaybaha jirka waa kan professor Usmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo ka hadlaya caafimaad darida ay leedahay isticmaalka tubaakada muddo dheer oo isticmaalay khatarti waa ku badan tahay hadii hore u joojin waxa la yiraahdaa khatarta inay yaraataan dhici kareysa een waxyaabaha dhibaatooyinka weyn oo uu keeno waxa kamid ah dan soo qaadan waxyaalada caafimaadka sida gaarka ah wuxuu keenaa ilaa cudurro tiro badan ilaa 25 cudur ah oo ugu horeeyso een cudurrada ku dhaca wadnaha iyo sambabada ama hab dhismeedka neefmareenka wadnaha waxa la yiraahdaa 300-350 ayuu asiba soo keenaya heart attack ama wadnuhu istaaga ama in asigo marti stroke u keena stroke oo yaani xididdi xira een tan kale sababkan waxa la yiraahdaa kansarka sababka waxa weeye adduunyada kansarada ku dhaco 2/3 ama 3/2 waxa keena la yiraahdaa oo maxay tahay xagga sababka ah ee 2/3 waa midkan sigaarka uu keeno sababka ku dhaca yaani ku dhaca saas kale wuxuu keenaa neef mareenka wuxuu keenaa yaani waxa la yiraahdo bronchitis iyo waxa la yiraahdo sidii wax neef xigeen ah soo neefti ku xiray qofka oo u keenay waxa la yiraahdo COPD oo ah inuu xiro neef mareenada iyo sababki halkaas qofka neefta dhibaato weyn u keento oo la yiraahdo COPD qofkii muddo markuu cabo oo noqonaysa neefti inay aad u dhibto oo la yiraahdo chronic obstructive pulmonary disease inta aan uga baxo dhinacan iyo waxyaabo kale oo badan oo yaani ka sii imaan karaayo maxay tahay rabaa in qayb uu ka qaato wacyigelinta tan kale ee ayadana muhiimka waxa waaye midda yaani tubaakada la cunayo iyo sigaarkaba ama tubaakada waxay noqon karaysaa baan niri sigaarka la cabayo kaliya ma aha tubaakada kale oo la isticmaalo waxaa ka mid ah tubaakada afka la geliyo oo yacni daanka la geliyo midda la ruugo baybka sigaarka waxaasoo dhan waa tubaako weyn halku dhiga sanadkan ee hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ah joojinta isticmaalka tubaakada oo sigaarku ka mid yahay maadaama ay ka mid tahay waxyaabaha fududeeya faafida coronavirus sida marka leh uu sharaxayo professor Dufle sanadkan halku dhiga sanadkan WHO waxay u asteysay joojinta cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada waana halku dhiga sanadkan oo ku tubaako marka waxaan rabaa inaan xogaa yar aan ifiyo بعدما سند كان سند كوربو كسو بيغمي عذرك كوفيد 19 وحي رنتي آد وقدقا يعني أرك عفماتك دونك إن يعني لجوجيو وحوليهين أيضو قدهان وعيقل انت إي سعوتي هكينتي يارينتي هدو جوجينتي سي يعني بلشادة عذر كان هلستا أي أسيبة een maxay ahaayeen hab dhismeedka nafsashada sida maxay tahay sambabka iyo bronchioliska inuu khatar weyn ku yahay waliba dadka gaarsiinaya heerka ugu xun oo ah severeka ama criticalka oo noocan covidka noocidiisa uu khatarsano u baahan ICU-ga marka saas awgeed ayaa loo soo xusay sanadkan covid-19ka iyo habiisa sigaarka iyo isticmaalka tubaakada professor Usmaan Maxamuud Dufle ayaa codkiisa ku biiriyay joojinta isticmaalka tubaakada oo halis ku ah bani aadamka baaqan aan diray joojinta ah anigu baaqay waxaad ogaataan in dhaqaalihii iyo bulshadii dhaqaalihii uu gaasiraayo wuxuu ku dhacay qofkii problem caafimaad ku dhacay marka kharash buu bixinayaa caafimaadkii wuxuu ku gadanayaa markii laga tago
waxaan dhici karto in ilmiisi iskoolkii wixii dhibaato kala kulmo iyo dugsiyadii dhaqaala'aan awgeed dhaqaala'aan uu keenaya bulshadii kuma dhex jiri karta adina waa ureysa waa qaabkaagii iyo muuqaalkaadina waa ku cayaaraya tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe waxa soomaaliya ay ka mid noqotay meelaha sida aan xadka lahayn looga soo dejiyo tubaakada noocyadeeda kala duwan taasi oo nambar aan xad lahayn u samaysay dadka isticmaala oo aan u kala soocneyn yar iyo weyn Zakariya Axmed Muuse TV ka Shabelle Muqdisho Hayb soo guur ayaa ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgadood wiil kamid ah deegaanka ayaa qabiilka uu ka dhashay darteed loogu diiday gabar uu doontay warbixin umurtan ku saabsan waxaa Gurceel ka soo diray wariyahayaga halkaasi ku sugan tabana waxa leeyahay gabadhu gabadhu ma ba gaydiinba oo u dhiganta mid gaatihiin gabadha ma gaydiin ni soo qaato reey halkaas garabka iga saaray lama dagaalin way i xirneyd aniga shib ma ka aamusay waxaan arisay diga la dagaalin aadan caabi jaamac waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxa uu xiriir jaceyl oo qoto dheer kadib guursaday gabar uu jeclaa si ay jaceylkooda u mideeyaan waxa ay ku heshiyeen guur qarsoodi ah taas oo ay u arkayeen wadada kaliya ay ku rumeyn karaan guushooda maadaama aadan caabi uu ka soo jeedo dadka la hayb sooco aadan caabi waxa uu hore goob joog u ahaa dhalinyaro beeshiisa oo gabdho ay doonteen loo diiday hayb sooc awgeed caabi jaamac oo ah aabaha aadan ayaa markii uu ogaaday in wiilkiisu gabar uu qabo bilowbay in uu la xidido reerka gabadha balse nasiib darro reerka gabadha ayaa iska diiday in ay u soo google fariistaan caabi jaamac anoo kaligeeya oo qof ila soconaan waxaan u imid duqi awoowaha uu ahaa gabadha waa gartay aabaheed ma uusan joogo waa gartay markaan u imid waxaan iri warsi waan toosiyay waxaan iri war ii waran waxa dhacay ma maqashay waa maqlay yuri niyo galiimaan ka wada sabab falaan ka wada waxaan ka rabaa waxaan ka wadaa sidii Soomaalida qaynuunkoodu ahay inaad ila hadasho waa gartay aan rabaa markaan iri wuxuu yiri hadal hadda ma furna dad wada hadlay ama wax kala qaatay waa dad heshiis ah heshiisna maahin nabadna maahin qaab anigu haddeer aan wax kaaga qaado ma garanayo waa gartay taas waxa uu igu daray gabadhu ma xirna ma xirna gabadhu ma xirna ma xirna way igu daray waa gartay gabadhu ma xirna markuu yiri waxaan tagay waxaan tagay wiilkan u imid waxaan wadaadkii gabadha xiray ii keen wadaadkii gabadha xiray aan igu aan ii keenay siyaadna waan u yeeray odagii waa u yeeray waxaan iri bal sheeqo wixii aad xirta hadday baadil ahaayeen duurka ilaahayaan mar ahay ii sheegan oo sharcada ayse waafaqsanayn waa gartay wadaadka gabadha xiray culimada Gurceel joogta wadaadka ugu cintiraafka badan waxaan kala kulmay maalintii dambena waxaa leeba yiri gabadhu maba gaydiinba taa mid gaatihiin tihiin gabadha ma gaydiin waa gartay oo waxaan ku iri gaalkan aad u diraydiin oo faajirka oo ilaahay rasuulkiisa aqoon ee anigoo Soomaali ah oo diinta Islaamka haysta oo ummadii Nabi Maxamed aayada aad igu diidaydiin ma hidiinan ma yaleeyo dhacdadu waa tii meel dhowe dhacdo kale waa dhacdadii labaad horta dhacdadan sideedaba batatama waa dhacdadii labaad waa caabi jaamac oo ah konton jir ku dhashay Gurceel kuna ilmi dhalay ayaa sheegay in horey uu u maqli jiray heeb sooca guurka ee dadka Soomaaliyeed ka dhex jira balse hadda uu la kulmay wixii muddo dheer uu maqli jiray anigu kelmadaha ay sheegayaan dadkan saddex nin aan u aqaan saddexda nin aan u aqaan ninka oo dareeqa oo taagan laamiga oo naagaha xooga oo dadka wixii socona oo dadka dhibaateeyay midkan dhalan u aqaanan ninka ilaahay intahantisiiyey karfantii afarta waarheed aan looga gadayn oo culimmadu iska wareysanayaan aan u gadna ay leeyihiin midkan dhalan u aqaanan ninka ilaahay wajigiisa ku ceebobana midkan dhalan u aqaanan ma garad marka walaale arintan waa waxaan u bandhigayaa ummadda aqoonta leh ama culimada oo diinka ama dadka barafasoorada ama dadka islaamnimada xabiibka u ah aan u bandhigaa aadan caabi jaamac waxa uu weli ku kalsoon yahay in isaga iyo xaaskiisa uu ka dhexeeyo jaceyl balse la kala fogeeyey oo gabadhii loo diray dalka Kenya halkaasna ay weli kala soo xiriirto gabadhiina waa noola diiday Suuriyadina waa naga qaado waayay xooga yaro ficilana waa lagu sameeyay aabu wuxuu yiri waa ka soo tagnaa isaga u laabanayna wuxuu yiri hadii saas ay jirto
marka kasoo tagnana waa kasoo aamusna marka adoogayo kictimaha noo yimid wax aan muslimka aan sheegi karin uu sheegay marka waa ka aamusnay waana unaga tigay aadan caabi waxa uu ku xogsadaa gaari dameer uu ka biilo qoyska aabihiis sidoo kale waxa uu ka aruuriyey lacagta suuriyada ah ee laga soo diiday waxa uuna caawin weydiistay shacabka soomaaliyeed waxaan qabtaa dameerkan waa ku shaqaystaa magaalada qurceel aan uga shaqaystaa waana ku xamaashaa alxamdulillah biilkayga waa ka soo dhacsadaa waxaan kuu sheegaa lacagta hadeer oo suuriyada aan cidda aan isdhahay aad u goyda isagan ka shaqeeyey waana liigu diiday waa kaas qiil ma leh quursiga iyo qabweynidu sheekooyinka noocan ahna dhowr mar ayaa laga soo dhex tabiyey bulshada soomaaliyeed cabdinuur ciise qalamed raadiyahaya tv ga shabeelle gurceel wafdi ka socda dowladda dhexe iyo hir shabeelle ayaa baladweyne u gaaray daahfurka mashaariic laga hirgelinayo magaalada wafdigan ayaa waxa ay ka furi doonaan magaalada baladweyne mashruuc lagu dhisayo laamiyo dhex mara magaalada baladweyne waxa ay sidoo kale furi doonaan mashaariic lagu dhisayo buundooyinka baladweyne wariyahayaga cabdilwaaxid maxamed aadan ayaa warkan looga soo diray magaalada baladweyne wafdi wasiira uu horkacayo wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka hir shabeelle mudane jaamac xuseen xaanshi wasiirka maaliyadda maxamed maxamuud cabdulle maxamed eere wasiirka ganacsiga hir shabeelle iyo xubno kale ayaa maanta soo gaaray magaalada baladweyne waxaana qayb ka ah wafdiga nagaasimaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka soomaaliya axmed iimaan wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha ugaas khaliifa ee magaalada baladweyne ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka hiiraan abuukar cabdulaahi maadey xildhibaan aadan cabdi faarax kala diro oo ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka hir shabeelle iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada baladweyne ujeedka wafdigan baladweyne ay mas-uuliyiintan ku sheegeen dhagaxdhigga mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan ugu horeyn soo dhoweynta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada baladweyne cismaan dhicis ou dhuubo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka hiiraan abuukar cabdulaahi maade iyo sidoo kale xildhibaan aadan cabdi faarax kale diro oo ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka hir shabeelle ee wafdiga noo yimid wasiirka hir shabeelle wasaaradda howlaha guud iyo dib udhiska guriyeynta marka hore waxaan leeyahay nin walba maqaamka uu ku fadhiyaan ku salaama asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dadka anagu kale ma aqaano mana hore laygu sheegin soo dhawaadaan leenahay insha allahu biidnillahi rakiim gurigiinu ku soo dhawaada dalkiinu ku soo dhawaada maanta waxaan eleboorka magaalada baladweyne aan ku soo dhaweyn wafdi ballaaran wasiirada dowlad goboleed hir shabeelle agaasimaha dowladda dhexe dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada baladweyne kusoo dhawaada gacmo furan damca waxaa waaye howlo shaqaad ku maqnaadeen waan isla wadaagi doonaa waxaad noo wadiin gobolka xaaladiisu waa okay alxamdulilah agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka injineer shirwac dhammaan muxuu ahay mas-uuliyiinta kale halkaa ka socoto waxaan ku soo dhaweynay maanta eleboorka magaalada baladweyne ee ogaas khaliif waxay u yimaadeen halkaan iyagaa noo sheegi doono annagu waxaan ahayn inaan soo dhaweyno waa ku soo dhaweynay ku soo dhawaada magaaladii baladweyne ee gobolka hiiraan xaruntii labaad ee caasimadda hirshabeelle ganacsiga ku soo dhawaada muxuu ahaay waxaad ku soo dhawaataan magaalo dadkeeda ay qurxoon yihiin siyaasiyiinteedana ay yihiin kuwa fircoon haddaba eleboorka idinku soo dhaweeyo taagan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay gacmo furo ku soo dhawaada axmed iimaan oo ah agaasimaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa isna dhankiisa ka hadlay waxaana uu ka warbixiyey ujeedka ay u soo gaareen magaalada baladweyne waxaa sharaf noo ah annagoo ka soconno wasaaradda howlaha guud dibadhiska guriyeynta ee dowladda federaalka soomaaliya wafdigeenna oo si weyn ay dowlad goboleedka hir shabeelle wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka gobolkaba ay si weyn noogu soo dhaweeyeen magaalada baladweyne aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa runtii waxyaabaha aan u soconno waa waxyaabo horumarin wadooyinka ku saabsan waddanka oo dhan waxaan ka koobanahay wafdiyo kala duwan qaarkeen waxay soo aadeen baladweyne qaarna waxay aadeen galmudug qaarna waxay aadeen buntland intaba waxaa la rabaa in wadooyinkaas la dhisi doono berrito lojin loo sameeyo si loo bilaabo maadaama ay nala socoto hay-addii dib u dhisi lahayd wadooyinkaas oo assessment ku samayn lahayd insha allahu tacaala ugu dambeyn wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka hir shabeelle jaamac xuseen xaanshi ayaa ka hadlay waxaana uu sheegay in mashaariic kala duwan ay ka hirgelin doonaan muddada ay ku sugan yihiin
magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga ujeeddo badan yahay, macnaheedu waxay tahay hawlaha aan u soconaa waa badan yihiin, hase yeeshee wafdigan qaybta ugu muhiimsan oo ay hoggaaminayso wasaaradda hawlaha guud ee Hirshabeelle waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda federaalka iyo injineero wasaaradda federaalka ka socda. Ujeeddada ugu muhiimsan qaybtaas safarkayaga ka mid ah aan u wada soconnaana waxay tahay in la daahfuro daraasadii laga sameynayay jidka u dhexeeya Beledweyne ilaa Kalabeyr. Wuxuu ka bilaabanayaa jenta Kundije ilaa Kalabeyr 22 kilomitir. Waxaa hadda la daahfurayaa waa daraasadii, naqshadayntii iyo diyaarintii qalabkii tandarka ee mashruuca lagu fulin lahaa. Muddo 6 bilood ka bacdi insha allah waxaynu sidaan oo kale isugu kulmi doonaana waxuu noqonayaa dhagaxdhigii mashruuca. Cabdiwaxid Maxamed Aadan, Raadiyo iyo TV ga Shabeelle, magaalada Beledweyne. Guud ahaana warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Shabeelle, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa, balse cid usag waxay dib ugu heli kartaa shabelletv.com. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka